shirkadda GSM Business Solutions iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waxay kala saaxiideen heshiis is-afgarad ah kadib markii GSM ay ogolaatay inay siiso taageero farsamo iyo caawinaad rugta si loo horumariyo ganacsiga. Labada dhinac waxay iska kaashanayaan xoojinta howlaha ganacsiga si ganacsatada Soomaaliyeed u helaan adeeg ganacsi oo waxtar leh. Is-afgaradkan wuxuu qeexayaa kaalmada GSM ay siinayso rugta oo ah caawinaad farsamo, cilmi baaris, la talin iyo xoojinta xiriirka shaqo si rugta ganacsiga ay u gudato waajibaadkeeda shaqo isla markaana ay bixiso adeegyada lafdhabarka u ah horumarinta ganacsiga. Madaxa shirkadda GSM Maxamed Mukhtar ayaa faahfaahin ka bixinaya is-afgaradkan iyo waxa uu ku saabsan yahay. 2020-kii waxaa is-afgarad dhex maray shirkadda GSM Business Solutions iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Shirkadda GSM Business Solutions waa shirkad gaar ah loo leeyahay oo ka shaqeysa inay caawiso ganacsiga. Runtii sharaf weyn ayay ina tahay maanta inaan is-afgaradkaas la gaarnay rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo ah rugta matasha dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed dalka gudihiisa meel walba ay ka joogaan. Waxyaabahaan isku afgaranna waxaa ugu muhiimsanaa inaan rugta kala shaqeyno sidii aan u tayeen lahayn adeegyada ay u qabato ganacsatada Soomaaliyeed. Rugta ganacsiga waxay imatashaa ganacsatada Soomaaliyeed iyadoo ku dadaasho inay horumariso ganacsigooda isla markaasna ay ilaaliso danahooda. Annaga waxyaabahaan kala shaqeynayna waxaa ka mid ah dhanka farsamada, sidii ganacsatada bilowga ah, kuwa jira, kuwa raba inay kobciyaan, sidii u heli lahaayeen adeeg tayeysan oo ka turjumaya baahidooda la jaanqaado. Marka haddii la yiraahdo waxaan filayaa xiriirkaas cusub ayna dhex maray inuu beej cusub u noqon doono adeega aan u qabanno bulshada Soomaaliyeed. Rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waa hay-adda ugu sareysa qaranka ee ururada ganacsiga, waxaana ka shaqeysaa horumarinta ganacsiga iyo ilaalinta danaha ganacsatada guud ahaan Soomaaliya, halka shirkadda GSM Business Solutions ay tahay shirkad gaar loo leeyahay oo ka howlgasha Soomaaliya. GSM waxay bixisaa adeegyo farsamo oo kala duwan, kuwaas oo lagu taageerayo ganacsiga laguna bixinayo qiimo jaban, looguna talagalay noocyada kala duwan ee ganacsiga. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.